الله ده دبتي مالي بني مالي بكشا 2016 ايا لاس عنو تجي مركي لاس عنو يقود دم بيسنا واحد مركي اللي يقود لي الله ونعرسته مدحوين عبد الرشيد علي شر مركي انا انا يرى و grade 4 ومركي 5 اذية ده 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 دالك كلا حساب تانتاني ايا يقود دم بيسي و from 1969 إلا إيه 2016 بل إنت السنادة دي أود حيث داو إلكي يغم مانارك الدون كاسان كنو على حسب بيهو نغطين أنتو 2012 بان تغي يوغيو ريسي سوماليا يعني 84 كي يغدن بيسان فسحك تغي هرغي وان تغي كروي اللاس عانو دو وحلو تغي كروي أتون ألبان تغي نحيس نفتاي ديوان أنو غبغي نادر كي inu dariiqa gaarigeega la dugo halkay ugu dilo wala la sheegay nin ma jirteen oo beenay Allah u naxariistay oo hargeysa ka tagay ayaamaha joogay in lascaano lagu dilay dadka qaar waxay ugu yiraahdeen adaa lagu mooday ilaahay ballankii been idin sheegi mayo waa wax jira ilaahay muqor ninkaasa baxay hadii ay runtahay sheekadan la sheegay xatuma markii la sameeyay ba rag yiraahdeen nambar aan taa talaax tagde ilaah baan ku dhaarto waa bal waraalka marib maayo waa dariiqaas laga yaabo in balaay ay fadhido nasiib darka weyn miyey taa jirta ahalka iyo dadkaaga iyo dhulkaaga oo aad baqayso inaad u tagto oo xitaa ma ha baqdin baqdin ma garanaysaa hadde khuraafiya lagu dhisay baqdin factual aad arkayso kuwii ka horreeyay ba lagu dilayay suuqa iyo utun baa soo lay adig iyo ahalkaa la iskeen dhex dhigay ayaa meesha jirtay 2016 kii baan mar labaad intaan ku noqday waddankii ayaan ku dhiiradaan in warag mar bay naftu ka baxaysaa la saaro sidaa kaga maqnaana isisiida ilaahay ballankii markaasan waa gal laakiin ilaah baa og marka caynaba soo dhaafay ilaa in laas canood gelayay waxa weeye sina ma lahayn ilaa ninka rag waan wax qaraa waxaan runta la sheegay igama ahayn fulaynimo ee waxa iga ahayd warrinka ku dili doona ee lagu sheegayo tolo ma ku garanaya tolo inna ma oranaya warrinka weliga maad aragay maxaad ka rabtaa warrinka aad dishay iyo ninkana shaqaysku way lahayn ninka aad utuntu haysatay balaayada dadkeenu dad saa u fakera maaha lascaanood baan amarka ilaahay tagay lacaybka haddaba ma garanaysa runta iyo dareenkayga aan markaa kala kulmay waddankaygii maalintii ugu horreysay haddaan idiin sheego waxa weeye hargeysa markaan ka imid wii ka hor boorama ayaan joogay allah u naxariistay nimaanu ilbaade rahayno waa saaxiibna ahayno cali sandalo la odhan jiray markaa wasiir u ahaa somalilanta boorama igu yimid oo halkaas anuu isku salaano war bal warano waa kana goormada waddanka soo gashay waa ka waasaaso haye hargeysadii isugu keenkeen waxaa la hargeysa wax laga yaaba inaan habeen ama laba joogo adiguna ninka wasiirka waa to iska mashquulka marka waxaan socdaa la lascaanood oo daana ninta tagin war bal dariiqa iyo bal iga waran iyo ma mari karaa waad mari kartaa wiil oo adigu wasiir baa to balaa ku ilaalisee anigu ninka miskiinka qurbaha ka yimid baaraay maxaa wuxuu may waa tagi kartaa way yahay war sidaan la saarad ku tagi waxa isku soo beegnay barnaamijka ilaahay isagoo markaasna hargey la diray meeshii leen lascaanood way 15 may baa soo gelaysay ayuu maalin ka horreeyay aniguna maalinta aan ka raacayo baska hargeysa waxay ahayd 16kii baan u malaynayaa may waxay 14kii maalintii 14aad 15kana waa maalintoodii baskaygii waxaan iska raacnay habeenkii baan iska seexday aroortii baan soo toosay baa yimid oo soo baxnay
مقالة دي أبوق إيه بلايك تاجن تهودك يسحمد أوه كنا قروش اللي بحشر ها ما وسير على سندل الله سوق على حلايا الله ونعرسته توه كسوة شو ها مصاصة ها وآخر برضو ملي إذا دول لسعانات أرو لسعانات لسعانات أفرس كده ده أيه يقول دم يصير 1969 أنا هي ميرة أفرس كده كلية تجيب جدو أسعانات أنت وين تبى قبل ما قال لك لسه هو حاجة صاد يوم كله ما كان أضيع ووجي أحمد عبد الله قال له أورينج إلى إن حرست الشمس هي أي ملك ندد اللي يدو في السنتر ومرك أروتي ما بسيم مريت ريال كاسو عبر هو ده شيء كسنتر ورضي جيو أنا قو مشيو سو مشي عسكر واحد داي وريا اللي يدو ورا عسكر تراعي مرك سال اللي على سند الله هالك فردي أضيع الله فردي مر بس أصلاحه ما شاء الله قال لي سكو علي وانو سال الله وبلي ورا قرب ورا ورا حلي بسوق قال لي وارد نكا hubka lagu ilaalinayo tiknikada meesha daadsan isaaqa meesha maraya you cannot imagine ma malayn kirti halkii aan cabar fariisanayo aligana deeyay boorama lefteedana dahad allah ku turturo inuu deeyu shaqeeyo dhorgol yahay halkaas aan ugu sheegay allah naxariistay adun niman sidrinay buu amurt walaalki ka weynana aliwoy شكو كلاس إيران نوعين بارو ملين أما كلاس أما لبين ويقور ريي إلهي باوك هل كيوان عبار عضيي ساقييو مقرن ساقار الله سعودو هل كانوا إساقا وحيو عما شيبان نوع عبارو يرچو نوع سكشاكي سن نوع عبارو حلقي سيوان لقاري ونقي تقيي مركا واقعي وحي سي أسكرتي سي بوريقادي دي سي بلاقي باسو دنبا دبي أحضي هلك أي هوتيل كحمدي بيقف كسارة مركي نجت جاي أي اللي هو شعب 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 يعني أورانة ودمر إي عيال جاهي أو مرقد إي نبكى هاي ستا إي رفات كا وقاعد كريوية أي أبى شو ديارة مرا الله لي وكسان نجت جاي أي دور كي شيب بلا بني يرجع لك يحسو صنبع 2016 هيا هاي ما قال دي رجع هيدا ما دي سي ايو كوي للسعودة ايو كوي ماشي تشوق ايو حبت باب قاد بلا بني يرجع هيدا دي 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 با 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 دورك يا عروتي بالليرية دي هل كان طولاي اي واكن اي وا بل امرك الهي الماضي الريالو nin wixii rag joogay laba xini ayo iskuuda sheegi jiray oo mid waliba go'iisi imaamadiisi tusay isugu daday baqaya oo nin waliba dhagax yar iyo gidaar yar futada saaray naagtiisi carruurtiisi la eryanayo dabacayuun dabacayuun dhalay oo aad yaawasho oo bakhti ayo quriga aan qaadi karin oo eryanayo ayaan ka murar dilaa markaasana wariyaha ma أني يبي لي ور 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 خبرنا صورة لا ور ور يلو جود المشاكل قبل ور كجبان ما إنه ور من ما هو حسد وقشي ما طالتين ور من نوش حسد كل نوش ور تبر كني عروتي إني سو ما هكوا حاجة اللي يدك دول لي ور ودك اللي مش عطي إنك هاي ما البرت ما تكتب ده آخر هاد كاو كلا يا ند مش كل من مالتها سان أنا go'aan gaaray aan idhi no more waxaan wax la dul qaadan kara ma meeshiinan markaan ka tago afkaygaan furanaya wixii aan soo arkay that's why facebook iyo markii hore waxaan ku haysan jiray fuad geele oo laga bilaabo 2007 kii bariyey la furay ba de facebook waa dadkii ugu horreeyay baan ka mid ahaa oo mugtayaa oo aan in badan sitay dadku aad imay uqoon dad unbaa igu jirayaan asxaab dhadhownahay iyo ajaanib u badan markaan taa ka imid ayaa waxaan idhi daba maxaad samaysaa oo markaan facebooka bilaabay lifeka markii facebookba uu bilaabay waxa lifeka loo yaqaano awal may lahayn functionka lifeka qoraal unbaa dadka qori jirtay mooyaan may lahayn
halkii baan ka bilaabay cilmina la yahmad baan la baxay dowl bootu baqaygi mel laga dhageysan Soomaaliya walaan u jirniyo bilita mel wal bigad intaaba waxan ka dagaalay war ka kaca war dhidhiya war intan in ka badan ma duu qaadan karno way ku rugmaneena sidana ilmaad reeyo ka kaca mesh ilmaad reeyo naftu marun bay baxda laba goor ma baxda mesh ka kaca ilmaad reeyo ilmaad reeyo toban sanadood ama shan iyo toban ama konton sanadood sida bisadda u noolaato waxaa ka khayr badan habeenkii iyo sida libaaxa u noolaato taa lafteedu waa idinku maahmaah garaadadiinaan maagi jiray aniga xaq weyn ugu leh waayo waa awliyaa amarkaygii weeye wax dhintay iyo wax noolba iyo wax cusub wadday hadda ma garanaa ilaahay u calfay in lagu calaamo saaro ama lagu culushubo waxaan u maagayo maxay ahay war idinkaa ilaahay madax iiga keen dhigaya italiya war anigu waxba mama samayn karo waxna kama bedeli karo dee malihi titleka aad leedihiin weyne sharafta weyne laydinku aamanay anigu ma sitee war waxaanaan arkayaa miyaan idin muqare war ilmada reelo isu kaale war iscafiya war iscafiya war isu kaale waralka inoo dhigay waxeen war balaaya innasaa inoo raqayso ina dhammaysatay oo habeen walba waa ka madax laynoo duubanay layn dilaye ilaahay ka bogo isu kaale ortada codsigan ilaahay ka codsanay wuu igu raagay aad buu igu raagay aad iyo aad buu igu raagay garaadada meesha maray nin aanan magac dhabayni ma jiro nin aanan eedayni ma jiro saddexda reer aan ugu eeda badnaana wuxuu ahaa reerkaan ka dhashay ugaaryahan siyaad la yidhaaha kuwa la dhashay ee la yidhaahdo iyagana jaamac siyaad salooma kuwa kale la dhashay bahar sami la yidhaahdo iyaguna way isgaranayaan waxaan saddexda hadii goor ma garanaysaa aan uga duuli jiray waayo waxaan iyaga solve garan karayay sababteedana iyaga lahaa ilaah baana taayga sarreeya dadka qaar badan bay dhibsan jiray qaar badan baan u bogi jirin magaraasaasan hadalka u dhigi jiray qaar badan oo ciidda ka badanna way bogeen waxayna xaq baad ku hadashaa in ilaahiisa yaqaan baad tahay in akhiradiisa u turanaya ayaa tahay runtaad ka hadashaa laakiin tolkaan runta ma jeclo hadda waxaan hadalkaa dheer uu soo maray hadda maanta meeshii halkii ma taagnin intii aan ilaahay ka baryi jiray oo dhan baa ilaahay ii aqbalay oo ii ogolaaday oo intii life ayaan maanta gacanta ku hayaa number one garaadadaydii oo ilaahay isu keenay oo boor qalbigooda isu xaaday oo walaalo aan kala fuqayn alla ka dhigay gidigood kaugu yar iyo kaugu da'da weyn ee caawanoo waa arrin mucjisa waa arrin ugu waa arrinaynaan hore u arag waa arrinaynaan hore u arag reerihii oo isu dacfiyey kuwii utumuulka ku kala maqnaayaan oo layidhi cafiya masaamax weeye kugu dhimay oo kaa dhimay weeye dib aynaan ugu noqon ilaahii markhaatiga iga dhigay inaan noolaado ayaa xamdi badan iskale yacni halkaan ka imid iyo halkaan maanta taaganahay